هدفها وانا قدسها وحيد عيابا لكيس عياها وطني قدبتا الودول وما هدفها وانا قدسها وحيد عيابا لكيس عياها وطني قدبتا الودول الودول سومالي لا الودول. بسم الله الرحمن الرحيم kulantu waxaan daawaday ku soo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada gaarka ah ee lagu talagalay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan oo ah mid aan ku wareysanayno siyaasi Samson Maxamed Cige oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnayd magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya Samson Maxamed Cige oo ka mid ahayd guddiga fulinta ee golihii dhexe ee xisbigii udub ahayd markii dambe xisbiga kulmiye xilligii xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo labadii madaxweyne ee kala dambeeyay xisbiga kulmiye iyo labadii madaxweyne ee kala dambeeyay ee xisbigii udub oo ahaa Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigal Alan Xariisti Janaa ka waraabiye iyo Daahir Riyaale Kaahin oo waqtigan xaadirka nool Samson Maxamed Ciigal waxay ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon ee garabada haweenka ee had iyo jeer taageera xisbiyada muxaafidka ah baalka dahabka kaga jira ololaha doorashooyinka iyo garabada haweenka ee ugu cadcad Samson Maxamed Ciige waxay si la xaalleh uga muuqatay ololihii kambaynka ee xukuumaddan cusub ee hadda dhalatay uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyadoo in muddo halkan ku sugnayd ayaan ugu horreyn waxaan weydiinay wixii ay u timi magaalada Nairobi oo ay ku sugnayd haatan muddo laba bilood ah ku soo dhowow Samson Maxamed Ciige TV qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Nairobi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aad iyo aad baan u dhowahay Cabdillaahi. Marka ugu horreysa aan ka faa'iideysto chance-kaygan waan ku faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wariye Cabdillaahi Cabdi Cali oo muddo dheer isugu kaaya dambeysay oo aan ku kulannay si kadisa dalkan Kenya magaalada Nairobi. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku faraxsanahay kulankeena. Haddaan su-aashayda u dhaadhaco, halkan waxaan u imi wax shaqaa uma iman, nasasha aan u imi maadaama kambayn iyo hawl culus aynu soo galay. Alxamdulilaah, Ilaahay qaranka oo dhan inagu guuleeyay hawshii. Sidaa awgeed baan faamiliga degan aan nasasho ugu yimiinaan waxoogaa nasasho ku qaato. Aad ayaad umahadsan tahay Samson. Qof kastaaba yaraanta waxbuu soo maraa oo ula soo jaaqaday iskuulladaadii iyo sekondariyadaadii xilligaa soo martay Hargeysana aad ku barbaartay. Yaraantaadii dadka qaar waxay xiiseeyaan fanka, qaar waxay xiiseeyaan siyaasadda, qaar waxay xiiseeyaan kubadaha, bal adigu waxaad hobiga u lahayd markii aad yarayd ama aad xiisayn jirtay, waxba nooga taataaban kartaa? Hadda waaba la weynaaday Cabdillaahi, laakiin anigu iskuul Hargeysaan ka bilaabay, biyo dhacay iskuulka la yidhaah baan dhigan jiray sare iyo hooseba, markii dambena gacanliba xisulguul baan dhigtay. Yaraantaydii waxaan basketka waan ka heli jiray, waan ciyaari jiray, waan xiiseyn jiray, ilaa haddana waan xiiseeyaa inaan daawado ciyaaraha kubadda basketka oo kale. Fankana dadka oo dhan baa ka helaba, marka waan dhegeystaa fankana. Fankana in badan baad xiiseysaa, fanaaniin badan baad xiiseysaa, yaa ka mid a fanaaniintaas ama ka xus karaysaa? Wallaahi way badan yihiin, aad bay u badan yihiin fanaaniinta. Fanaaniinteenii hore aad dee mabay kala dhici jirinba, oo waa kuwii dee fankaba dee inoo bilaabay, oo ma odhan kartid hebel iyo hebel, laakiin waan wada jeclahay. Imiko kale qoladan maxaa la yidhaahaa xidigaha geeska oo kale, oo iyaguna aad moodo inay halkii waa beri ay fanka kasii qaadeen, waan dhegeystaa, waan jeclahay. Imika iskuulladii sekondariyada Hargeysa way jiraan, haddaabay waxbarashadu badan tahay, jaamacaduhuna way badan yihiin. Maasha allah, ciidamada xagga kubadda cagta ciyaara tiimam iyo naadiyo iyo degmooyin iyo gobollaba la ciyaaraa weli, laakiin kamay hirgelin hablihii sidaad oo kale basketballerka ciyaal jiray. Arrintaas sidebaad u dhiirigelinaysaa amabaad bulshada aada ugu dhiirigelinaysaa dhallinyarada gabdhaha ah inay basketka iyo kubadda iyo jimicsiga ay bartaan? Horta waa runtaada, waxaad moodaa in ciyaaruhu halkii loogu talagalay runtii ma joogaan. Insha allahu laakiin way iska gaari doonaan. Way jiraan
ودن كينا وحا حوق لو قيمي اون كوبت عكتا وفود بوشا اين باسكت كو اردن ايو عيارها فدود اردن وي كم قيهين اير سيبا خاسي تن حبلها حبلوه ماها باسكت انانتو عدي عيارتو كوبت عيارتو ماها اني وحا خلدن سميسي وحا لو سمين كرا كرونو اين حبلها او كليا او دمر كو اون اي قلان ويو حبلوه كليا عياران دي حق مقرن سادي دينتا انكسي مهيم تهي ودي بري هورا اتصوراني سو اين وحيدة دين تو أي دي دينا ينطو بابلك كعيارتو وحفي عن لكن سي عربهم بوي عياران ين حبلوه باسكتك ولبحوق مركا إنكرو أنو لو سميو لدي ريقاليو أو حبلو بدنو حجرة باسكتك هيرك غاريو مانتو جوغو أو دي ريتاير أو لكن دي اكسبيريس كي إيو وحي وادي كراسي دي خطرة كاليرو كلا إيو ين رودو قدن إيو حبلوه مقرنسا مركا باسكتك hormood kaba waha qarankii bariga wixii loorin jiray ee Soomaaliyadii ayaa jooga in marka waan jiclaan lahaa in xagga dawladda iyo shicibkuba ay dhiri galiyaan iyo baxda sports kuba in habluhu ay yeeshaan han sports marka hadaan soo daadago Samsam ee ololaha campaign-ka muddadii uu socday hawlo la xalayaad ka qabatay dawladdii waxaan ogeyn Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigal waxaan ogeyn Daahriyaal Kaahin هذه جير حسبيرة محافظ كه أيادو ولا يسولي كما صوم مقن حسبيرة معارض كه مركا أدو بس تاورك تا بسم الله الرحمن الرحيم سؤال في عن إن حسبيرة أردن وحسبيرة قرنك كمحافظ كأي كمعارض كيف واحد بسيان قرنك إن جمهورية سومالان إن ما ها إن عن شعلة هاي المحافظة ده لكن وهو جامن تكو حرن تاي مركا أد qofka xisbiga uu hoggaaminayo aad siyaasadiisa aad ka hesho ama aad u aragto inay ay tahay mid in sugan oo halkii aad rabtay wax dhigaysa waxaad ku qasbantahay inaad taageerto marka jaanisada uunba isku soo hagaagay de xisbi muhaafida maaha muhaafidad kuma dooranayo waxaan ku dooranayaa hoggaamiyaha iyo siyaasadda hufan ee xisbigaasi marka leeyahay uunbay noqonaysaa inaan raaco aad iyo aad maasan tahay waxa jira dad badan oo ololaha campaign-ka si la xaalo uga qayb gala ku dadaala sidii xisbiga ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xiginka ay dooranayaan inuu soo baxo balse marka dambe ku raadiyo xil ama bajo inay qabtaan hadii loo dhibo weyna caruuda adigu tan iyo madaxweyne Maxamed Xaaj Ibraahin Ciigal Daahriyaale Kaahin Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaas buu ololaha waxaad kaga jirtay safka hore wax xila oo aad ku raadisayna ma jirto bal arrintaas sidaad u aragtaa Cabdillaahi waa arrintaada waxa khalada qofku markuu yiraahdo waxaan dhisayaa macnaheedu ma aha in kuraasi aan doonino ma yahayn waxa weeyaan in ka muhaafidka iyo ka mucaaridkiiba saan anigu qabo waxaan raadinaynaa uu waxaan isku haynaa uu kana dalka meel fiican dhigi kara iyo kana maanta dalka meel fiican dhigi kara in anagu dadka waxaan u ahayn in dheer garad waxaanu tusaynay hoggaan fiican iyo dawlad wanaagsan inay dhalato oo qof kasto oo danyar iyo tijaar mid waliba muwaadin waliba uu habbi ku yahay waxaan ku faraxsanahay qofka siyaasiga marka ugu horeysa deeqa in mabdiisa marka ku guuleysto aniga farxad ii dhimani ma jirto maanta mar haddii mabda'aygii aan doonayay ra'yigii aan watay uu guuleystay aad iyo aad baan u faraxsanahay in uu ku guuleystay anigu musharrixii aan waday inuu weliba Muuse Biixi Cabdi weliba uu siyaasad hufan iyo ilaa imka inta inuu dalka uu madaxweynaha ka yahay wax qurux badan uu sameynayo aniga intaasaa igu filan mar haddii dadku leeyihiin madaxweyne wanaagsan baad la soo keenteen aniga iyo inta ila midka ee la soo shaqeysayba xil maanaan doonayn waxaan doonaynaa in dalkan dowlad wanaagsan ay horeba way uga jirtay mid kale oo wanaagsan iyo hoggaamiye fiicanna aan keeno ilaahay wuuna waa nagu guuleeyay waa si wanaagsan Samsam waxaa kula mid ah garabo badan oo haweena oo sidaas oo kale campaign-ka iyo ololaha kugula jiray ma ragaadan ama dumar dhalinyaro iyo dad waaweynba way leeyihiin bal iyagana maxaa fariin halkan aad ka faraysaa maadaama iyagu hadafkoodi ay gaadheen sidaadoo kale intii xilkana wiilaysay ama markaa doonaysay iyagu inay xil helaan ee xil weyday maxaad iyagana kula talin lahayd waxaa leeyahay inagu waxaan u soconnay wax qofka deeqa waxa ka weyn wax dadka oo dhan deeqa waxaan maanta inagu aan helay wax dadka oo dhan deeqa waxaan helnay
من هدف كني إن مدحويني عن رسينا أو كقولستي ثلاثي ذلك إن استجي أو الحمد لله سوى نعكسه وحوضه إلى حدا أو دتك كم هاد شيء جنايان إن وحن كلو عن هاي سنة إن قرني ببحده أو نضيق ذا مركا أنا وحن أرلا عن إن إنت هسا إن ضيق ذا إن جا إن ما ضيق ذا كرسي مدحوينا عن جرب استأجنو سكالي اللعبة وليبا مدحوينو هدتك أنا كده chance كنا كسينيا ودلني يرتي يدتك عصباية ده سياسة حق أقول هاي إن كم مقدار أيو ده chance كسينيا وأنا كوهم بليني يا يجنا وفليا إن إلى مبدئيه أنت ندم بس نرش هذا أنا لا أقول بعدين كسنة وجدنا بيجي واحد كشرتين على سياسة ده وهذا حق أقول لها هي كامبين كا وتعب فربضن هي حاول فربضن وكهجرة adiga iyo inta kulamid ka ah gaar ahaan hooyooyinka xilliga kampaynka iyagoo hawlo badan ku jira oo shaqadii guriga iyo caruurtii iyo reerkii maamulaya ay waajibaadka qaranka ay gutaan iyo doorashooyinka ka saaran qarankooda bal hawshaasi culayska ay leedahay isla u maamushaan waqtiyada xilligaas lagu jirana ka waran siyaasada qofna in kampaynerka tuu curiye waxweeyaan dadka qaar siyaasada de qaarna ku waa kuraasi bay ku helaan oo ay doonaan in qaarna waxay jecel yihiin inay wax uriyaan anigu waxaan jecelahay saan horeba kuugu sheegay inaan wax uriyo inaan barbar istaago in waa in marka musharaxa aan isleeyahay in dalkan buu xanan kara ama wuxu qaban kara in dana hayagana sidaad aragtay hooyad waxay leedahay power ilaahay siiyay bay leedahay hooyadu in ma ilowdo gurigeeda iyo caruurteeda iyo danaheeda gaarka ah in iyadu oo gacantaana ku haysa in siyaasada ay taana guriga ku maamusha waa baawrada ilaahay siiyay in hooyada marka waxba naga gama lumaan waa reerka waan dhaqnaa caruurta waan korinaa siyaasadan waxaan la qaybsanaa ee samsam hadii aanu soo noqdo madaxweynahan xisbiyadan kulmiye ka soo baxay xilligan ee madaxweyne Muuse Bihi Cabdi muddadii uu ku wareejiyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraan waxay ahayd 13kii December ee sanadkii aanu ka soo gudubnay muddahaatan laga joogo 4 bilood ah ay dawladdiisu shaqaysaa ilaa iyo haatan sidoo wuxuu wado sida uu u shaqaaleysiiyay dhalinyaradii uu yahay madaxweynihii garabka dhalinyarada shaqaalaha ugu badan mas'uuliyiinta jagooyinka ugu fiican siiyay inuu yahay sidaad u aragtaa ilaa iyo haddan geedi socodka madaxweyne Muuse Bihi Cabdi wallahi waa tan kuu sheegay Cabdillaahi aad iyo aad bay 100 kan maalmood muddadan uu ka joogay wax qurux badan buu sameeyay wax ka duwan dawladihii hore u sameeyay wuxuu jaanis badan siiyay dhalinyartii in wadanka ee ahayd in markooda talada dalka loo dhiibo maalin walba waad arkaysaa wuxuu magacaabayaa ama wasiir ha noqdaan ama agaasmiyaan ha noqdaan waa dhalinyartii dhalinyartu waa muraayadii dalka in aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wuxuu qabtay wax fara badan oo maanta hadii wax qabadka ay muddada yar ee kooban walo ay muddadu koobantay haddana wax qabadka marka loo eego dawladda Muuse Bihi Cabdi qabatay waa wax aad iyo aad qurux badan in waxa kamida adkaynta DPL iyo heshiiskeedii mashaariicda iyo midadal badan oo imika fiican insha Allah laga keenay inta kana dhameystir doono waxa kamida uu anigu aad iyo aad u soo dhaweeyay in joojintii ma garanaysa wada hadaladii in maamulka xamar iyo Soomaaliland oo aan midadal ahayn oo intaas oo jeer aad ogeyd shirarkii ma garanaysaayay lagu kulmiyay in Tukriga iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo meel walba ka dhacayay haddana go'aamada la soo saaraa aan airportka gaareynin oo halka ay kaga tagayeen in madaxweynuhu saadraadeed uu joojiyay markii ay noqotayba in ay cadeysteen ba magaranaysaa in ay ka hor yimaadaan horumarkeenii iyo wixii inaga deem shariicdi wixii noo taraysay fargelin ku sameeyeen go'aan geesilinimo leh oo wanaagsan ayuu qaatay madaxweynuhu waxyaalo fara badan oo maanta dawladdu ay qabatay muddada yar ayaa jira in wax badan oo dadka u muuqdo oo madaxweyne Muuse Bihi anigu aan calooshade kaga farxaana way jiraan een aad ayaad maasan tahay oo marka waxa leedahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi maadaama uu joojiyay wada hadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxeeyay taasna waan ku taageersanahay maadaama wada hadaladii horeba Turkiga loogu qaatay
Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayeen muhiimadooda ugu weyn ama labada qodob ay ugu muhiimsanayn ku xusuusnaan la isla afgartay markii wixii kale la isku diiday waxay ahaayeen in duulistiin hawada dalkan Kenya baadada ku dulahay 22 ka sanadood in laga furo xafiiska Hargeysa talabada la isla qaatay waxa weeyd in qolo waliba waxay ay ka hesho maalgelin shisheeye wadamada caalamka ay iskeed u qaadan karto labadii qodobna ay noqon waayeen madadaal saad raadid madaxweynaha waa ku taageersan tahay taa uu joojiyay waxa jirta Soomaaliya marka la yiraahdo dakadin Muqdisho Turkiga haysta oo laga kireeyay Kismaayo sida la sheegay iyadana Imaaraad baa lagu wareejiyay boosaaso sidoo kale waa lagu wareejiyay had iyo jeer waxaan bay hadal hayaan Tambarbara maxaad u maleeyneysaa sababtaasi inay noqonayso taasoo kaliya ba ma aha nolosha xamar oo dhan imka waxay maamulaan ba iyadoo maamulkoodu iska ba yarihi haddana waxay maamulaan oo la taaban karo oo ay haystaan ma jirto in waxa in airport kan ay ka degaan ba ugu yaro de tukriba in maamula marka Cabdullaahi waxa weeyaan Tambarbara waxa weeyaan de broorta orgi een aad ayaad maasantahay Samsam hadii jeer markan wadamada dibadda nimaadno ama dalalkan jaarka dhaw nala ah waxaad ka cabiranaysa waxyaabaha ina dheer yihiin iyo waxyaabaha inagu dheer nahay dhan marka loo eego waxa kalood ka cabiranaysa heerka ay dawladooda oo quramahan shicibkooda muwaadinimada ay ka taagan yihiin oo adarkayso siday u dhareynayaan dhulkii ama baa afgariga wadin kasto inaga biye badan yihiin haddana shicibkeenu hadii jeer waxaan baynaa shaqlaan ayaan nahaysa isagoo gurigiisa hortiisaba shaqo badan taalo oo ka shaqaysan karaya oo markay ugu yaraato gurigiisa qurxisan karaya bal iyagana shicib kara maxaad kula talinahay wallahi horta cimiladay ku xirantay Cabdullaahi oo markii hore oo dawo inaga roob badan yihiin weyn inaga biye badan yihiin dalkeenu waa dal yar oo urdina in oo kabigiisba 30 sano jira oo waliba la rakaadiyay oo dagaaladii sun iyo wax walba lagu shubay that's why dhirtu u yaraanaysay mushaakilaad badan u imanayo in laakiin haddana marka loo eego sidaynu dalkeena u dhisnayse inuu xuq qabanay aad iyo aad baa ay adduunyada u soo eegaan oo uma jirtaan waa wax fiican waxaan si dadkeena oran lahaa in aan dawladeena garab istaagno waxaad arkaysaa maayirada oo la in lacanaananayo walaalay maayirku muxuu waxa uu qaban waay maayirku markuu imka wadada sameeyo isla imka la duminaya ii waxaad arkaysaa maayirka anuu waan arkay iyaga oo maayirku wada fiican dhisay oo xaafadihii jiiraanka ahaa ay bahal ay dhahaan intay dhigaan laami kale oo ay dhigaan ay oranayaan askari askari chiefa la oranaya deedna laamidii marka la dul saaro sibd wastaa dul saaray de qasab way dumaysaa way jabaysaa ii marka waxa weeyaan in ay waxay magaalo ku noqotaa dawlad qaran ku noqdaa marka ee dawladda iyo isku xiran yihiin shicibku marka shicibkeena waxaan ku oran lahaa inaynu dalkeena qurxino inaynu dawladeena barbar istaagno wadooyinka maayiradu dhisayaan garab istaagno ilaalino oo dhinaceena kala dayac tirno waa wax qaranimada iyo magaalooyinkeenaba u fiican waxa jirta qurbajoog fara badan oo dalkan Kenya Uganda iyo Tanzania intaba ku nool degan ku dhashay ku barbaaray intooda badanna koronayba wali dalkii baan arkin oo awoogoodba laga yaabay inuu ka yimid dhalinyaro oo dhammay halkan joogtaa Soomaaliland asalahaan ka soo jeeda may arag dalkii iyagana maxaad maadaama dalka Kenya joogto aad halkan fariin ugu gudbin leed wallaahi horta qurbajooga in kuwan imkade Kenya iyo East Africa ku nool waa runtaada waxa jira qaar awooyinkood waxa la yiraahaa spare bad soo dooneenba oo aan dib u wareeb noqonin ee kolka in way fiicnaan lahayd halkan aan u marnay hawada inay dalkooda way ogyihiin haddana runtii in Soomaaliland ay wada dhasheeno lagama marxa Soomaaliland haa marka waan jeclaan lahaa inay dalkooda dib ugu noqdaan oo soo arkaan oo ay soo eegaan ee waxna ku celiyaan ee laakiin qurbajooga Yurubta iyo Ameerikadaas iyo in runtii in dalka waxaan oran lahaa u hagar baxa oo dawlado itraaf ay noo wadooyin ino dhisayo oo de wax ino sameynaya ma jirto laakiin waa in qurbajoogu ay dalka wax ku soo celiyaan ma aha ninka qurbajoogu inuu iska yimaado uu waa inuu ku fikiraa inuu dalka wax ku soo kordhiyo markaas uu dalkeenu noqonayaa dal ay dadkiisu hoos u eegaan marka waxaan oran lahaa qurbajoogu dalka hoos u soo eego wax ku soo celiya
این تیم که آورد که چوک تیم دامد بردو تولکاتیمی مرکز دوی تو حق دسمیاش آد بود دسمیا آسند بسند کدام بیایو آد و دسمیا حق قرب چوک محاضر نکرده حق مالگرشی کدال که وی کوکریان آنو کدال که وحن قرب چوک کلی این تو کبدی اون بالنده وحی قمان کران لکی وح موقد ایمان تدل کینا اینو کم موقد اینو مچیرن کرنه الله سو ایگیا وحدی ستی چهار تدل ک مرک آدیا دانو کوچن اوگو پورین اوگو آمانیا تی چهار تینه او دل کینا آدیا دو حقوق قبض وادرت مالش الله دیسیو این هتل دواوی این تی چهار تین وحبا کم هکرتو مرک هدی ای قرب چوک نو کدری لعاین وحق روح بدن باکسو بحیله وحق روح بدن باکسو بحیله مرک حالیت این قرب چوگه این این ندل ک ول دو بسوا ایگو آه این دو وح این مکانو ای دو کشی اگر گرمینو وح آن تل مامنو وأنا والله قرب شوقة سوسمي ده إن شاء الله بدم الله كريم إذا كنا صادرة هات روح على فيلايا إن يدعوا ينو دورش دي كل هدي جانك وفودي نو صهيسة and كم بيكون وكم بيكون أما با إير بكتوين هاي كيو كلام إن تين لك بيا ده دو قياس سعر ده هول حاس أمر كتر كي دي بقول عبتو أتك غيب قاتو سي أمر ربع صوصارتو حاجة ما يهرب أنا أرد وحويان این کلی دقف کرد سیاست دکتر رو این واقصب اینو کمپین ای سمتان سود دوونه به هن نقده اما میت مدحونه هن نقده اما میت پارلمان هن نقده اما میت مایر این کلی تبا ساعت دنیم که انشوگنو آنکو حکتر سنا های حسبی این حسبی که کل میه این مرچینیا این ای صاب حان این کل دگانو فیان این کل پارلمانو فیان حسبی که یکون نقده کو گو بدن اتراهان کس آبها این این رچه اینه دیلهای داره دیلهای کردیگو و گنتیه گفته گفته مدام فرصت داشتی فیگر کرد که جمهوری دسومال الان منطقه اینا ودنا که کینه کل وقتی قاطو و قدم بین شعب که کدایوانه یا این تموقعی مگ عقب گرنهیسه محاد کل تلنهیسه این کس آدر دارن کی اوبه ریزیسه اتی دولت دایی و مدحونه حالا شقیو اویلا هاتن سفیان و حوره هاتن گارهان گربال هواین که محاضر دارن هل کنن دوست چی دی نیست؟ این گربال هواین کو وحیان این وحیان بلشده قیمه ها بدن امتا این تمر کو وحیان لبرتا بلشده این عبدالله وح اذها ول ارکیسه اما مدحونه حالا دیسو اما پارلمان حالا دورتو اما دگان حالا دورتو دوم روم با این سو ساره این آشقیه این دلکم وحیل سو مری و دکتهای دوم ربع این قسمت تساری او ایلهای این تبدن مکرنسا اینو گرگاری این مرکاو دن عواکه هویو اینکی حدنا حاولیه کلای ودان اینو حلایهای دوم رکا حالا سیو کوتوی سای پارلمان کیو گله دگان کیو مدام او ای اسکیرا مکرنسات چلسینو آن این امکان داره آنون حالی دارد تو دوم رکیم دورانیان این مشکلات که هست و حالا گیا با اینه که بوده دوم رکی ای تو اما ولشی به دماسی که دارد تو وانه آنی که ایگو قناعتم حق رج اون ها مرکز رج نه آنی حبس و هم بینی ما هم کرد صنیع این رجو ای دوم رک اون حریستان دوم رکونا اینه دحد حدان سیدی ای نگو آو مکرنه سردقن که یه دین تی حیصنا هدنا آن وگم موقن لحین معمولا دی یا دولتیه دلک کشوری اینه یکون دحد حدان و ای این انشالله بدم لایکرین که قیب کلان. آکی اکی قیب کلان. این گرما ایاله یا باین دلکی کل آبتو و آدم که این مدرک سوم مغناهید ما ویگان سو سلام ایاله یا باین دلکی دو کل آبتو. ها دیله هیدا هو این وان کن قندونا دلکی هدیله هیدا سوگو سابن انشالله. این گونتیه که به گفته سمسم فرصت داده بسیار کسینه یو حاویان این بدن ایا حال کن مانتا که داوران اسم مگا یه موقع کردن ایسه اما با صاحب داد روما اما با عروض تادی اما فامیلی اما ولعلو ات کستا یا حال کن کس سلام ایسه فرصت دان کسینه یو تیفیک کردن سومال لان از هود سلام کردن قمرن ایسه ماشاءالله وح سلامیا این قرن کسومال لان اردن وح سلامیا مدحونه هچ مورد سومالی لان صدح ده حسب قرن قلياشة
qaranka in dhamaan mujtamaaca in islaamka oo dhan gaar ahaan ummada Soomaaliland inta itaqaana ayaan aad iyo aad u salaamayaa way yahay aad iyo aad ayuu kaaga mahadcelinaa Samsa Maxamed Ciige barnaamijkaasi aadna siisay daawadeeshii qiimaha iyo qayaha leeyahay wada sidoo tooska nooga daawanayo barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku wareysanaynay siyaasi Samsa Maxamed Ciige intaas ayaan ku soo gabagabin doonaa tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah anigu Cabdullaahi Cabdicali waxaan kaga tagayaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته